بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعض الصحافة ضو ما سنتهين شرارك إن إذا بجوجا هاي بريها ما حكوا صعب سنين مرحلة ذك الجوركا رنتي مدشة مرشحين تا وحي آدي عدو حنيهين إن وقت جد ولد الله أستي ورما هذه أيضاً دورشة دعين لجناه الشين حل جان وحي هذه مدحوينها دورشية سكلين قدمتها أما وغيران هشيس لوي هاي هبك دورشة ذا هي وقتها خذب كل بعض وحي هذه مدش مدو جمرشين تما دام يهين dad xilal waaweyn dadka ka soo qabtay haddana u taagan xilka madaxnimada inay qayb ka ahaadaan wada tashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka qodobka saddexaad in dad badan oo kala saamilay ah oo ay hadana ka qayb galaan aan laga qayb gelin oo ma ay ka mid yihiin gudoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka oo mithilo iyo dadka oo mithilo iyo ururada bulshada iyo dad kale oo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka qodobka afraad hadii uu dhamaaday mudaxilaadkii dawladda baarlamaanka soo dhamaaday madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 فبراير وصعد اي نجاح كان مركا ما دام اي او دمادي وقتي لا عيد مدى دولته وحول با تلابه هو لو قاداي هنانكا دورشوينك وان يكون بيسكريسنادان هشي سياسه او كترجمايا rabitaanka dadka Soomaaliya inuu ku beeska raasnaado maxay la dawladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo waqti waana soo dhamaaday qodobka ugu dambeeya inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku ima muddo kororsi inaysan marnaba aqbalayn wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wada tashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed aad iyo aad u mahadsantihiin maanta ma ku ogolaadahay waqtigii doorashadu waa dabcan ay dhici lahayd waa la joogaa sida aad sheegaysaan la idinka iyo dowladda dabcan la iskuma dhowo marka haddii doorasho ay dhici weydo maxaa idinka idinka waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah waxaan u malaynaa inaad arkayseen maanta inaan bilowno wada tashiga bulshada waana soconayaa waxaa loo baahanayaa gogol soomaaliyeed oo soomaalida isugu timaado ka tashato doorashada iyo sida loo qaban karo marka anaga hadda waxaan wada bilaabnay wadahadalladii qaybaha bulshada odayaashii aan maanta la kulannay waan wadi doonaa inaan talada aruurino sidii mataqaanaa tala toosan oo loo midaysan yahay oo keeni karta in hore loo socday u imaan lahayd waxaan umalaynaa su-aashaasaan ku joojinaynaa aad u maadsan sida idin muuqatay markaan ay